كسو دواد دعب ديال ورق يقودن بي حالد مقالة لاسعانود مامول كابوت لان او مانتا توغشوكو فلسي ساقال يتبنقف عيدا مدى سومالي لان او مركاسي دليل هور ليكا قيستي مقالة لاسعانود عيدا ما إزبيرسان ايو او غاري مقالة لاسعانود ورق يقودن بي مقالة لاسعانود يانسلي يقدونا سومالي لان او ورعو لسكا سوسارتي دقال كاكسوحود مقالة لاسعانود ايو وحادكو مغالي دونتان دعب ديال قرحية لغو بربوري كامروين كهاية دا نبتسكي دا نيسا مغالا دا مغديشو قود بدا سي قار كلا اياه دابن دونتان ها دي آد نغو عصوب تاي نغو سو بير او چانل كان ركومو لايك نسار سي آد اوغو من نغوتو صاحبا دا هلا وراركا اي نوحال كان سو جرينو انكو باللاب دابا دي آل محكمة دا عيدما دا بوتلان ايا ماانتا دل توغشا كو فلسي داد غار ايو الى يساقالي تبان قوف او يهر اوغو حكونتي دل توغشا ragal la toogtay ayaa waxa ku jiray shabakada isku xiran oo markaas ka kala tirsan kooxda al-shabaab ee Daesh sida ay shaaciyeen saraakiisha maxkamada toogashadan oo dhacday abaar 8 subaxnimo ayaa ka dhacday magaalooyinka Galkacyo Boosaaso iyo Garowe ee maamul goboleedka Puntland raga la toogtay 13 kamida waxay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab iyo Daesh kuwaas oo Puntland ku eedeysay inay geysteen dilal iyo qaraxyo sidoo kale lix kamid ah ragga saaka xukunka toogashada lagu fuliyay waxa ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada Puntland oo iyaguna markaasi horey dilal uga geystay magaalooyinka maamulkaasi kuwaas oo lagu riday xukunno dil ah oo ugu dambeyntii maanta lagu fuliyay fulinta xukunka toogashada ayaa waxa si aad markaasi u baahiyay warbaahinta dawladda iyadoo markaasi laga hadalayo baraha bulshada maadaama ay hal mar toogasho lagu fuliyay 19 qof dadka qaar ayaa talaabadan ku bogaadiyay maamulka Puntland halka kuwa kalena ay aragti ahaan markaasi ka soo horjeesteen maadaama rag la dilay ay markaasi u badnaayeen rag dhalinyaro maahan markii ugu horeysay oo toogasho noocan ay fuliso maamulka Puntland waxayna horey sidan oo kale markaasi tiirka u geysay shabakada ka tirsan kooxda al-shabaab iyo Daesh maamulka Puntland ayaa muddooyinkii la soo dhaafay xoojiyay dagaalka ay kula jiraan kooxaha al-shabaab iyo Daesh oo fadhigoodu yahay dhulka burleyda ee gobolka bari ee maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in marba markii ka dambeyso ay ka sii dareyso xiisadda dagaal ee markaasi ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya taasi oo u dhaxeysa ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Wararka ayaa waxaa intaasii ku darayaan in maanta xaaladda ay kacsan tahay lagana dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Bari waxaana labada dhinac markaasii ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ila wareedii lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo xaqiijin in Soomaaliland iyo dadka deegaankaba ay helayaan gurmadyo markaasii gaarayo jiida hore ee aagga markaasii lagu dagaalamayo ciidama dheeraad ah oo ka baxay magaalooyinka Galkacyo iyo Garowe ayaa markaasii xalayta iyo saaka gaari gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaas oo si diiran markaasii loogu soo dhaweeyay halkaasii ciidamadan oo u abaabulan habbeeleed isla markaana ka soo jeeda gobolada SSC ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kaasi oo maalmo badan markaasii qaateen dhinaca kale Soomaaliland ayaa iyaduna ciidamo dheeraad ah ku soo daabushay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool halkaas oo ay markaasii ka wado guluf dagaal oo karana ciidanka deegaanka ay ku sugan Laascaanood ujeedka militariga Soomaaliland ayaa inay markaasi soo qaadaan dagaal rugaal celis ah si ay markala dib ugu qabsadaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhaca waqooyiga dalka dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka jirta xarunta gobolka Sool halkaas oo ay wali markaasi isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac iyadoo waqti walbana dagaal kale uu ka qarxi karo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wixii warar oo ku soo korona xaaladda magaalada Laascaanood wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan iyadoo taasi jirtana xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa wali ah mid markaasi cakiran oo aan markaasi caga fiicneyn ku taagneen waxaana dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda magaaladaasi ka wada ciidamada militariga Soomaaliland iyo kuwa deegaanka SSC wararka ayaa waxay intaasii ku darayaan in xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho oo soo gaaray dad rayid ah oo markaasi aan waxba galabsanin
عيدا ماذا سومالي لان ايا لغو ايدي ان اي لبقفو شعبا اي حالي تاكود لان قدها مقالة اللاسعانو دي قبل كاسول كدب رساس اي كفرين قوب اي مركاس اي كسوغنايين داد شعبا لبدا قفي لدلي ايا كتر سنا شغالها وكالة دا بيه مقالة اللاسعانو دي سيدا مركاس اي نو حقيجيين دادك ديغان كام danka kala majiro wali wax hadal ah oo kasoo baxay Soomaaliland oo ku aadan dirilka lagu eedeeyay ee xaalayto ka dhacay magaalada Laascaanood xaaladda ayaa haatan Ahmed Akiran waxaana sidoo kale cabsi laga muujinaya in markala uu dagaal dib ugu qarxi karo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Soomaaliland ayaa dhaleeceen xoogan kala kulantay dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool kaasi oo qaatay ku dhawaad muddo bilaa labada dhinac ayaa markaasii dhagaha ka fureystay baaqyada nabadeed ee markaasii loo dirayo si loo qaboojiyo xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee u dhaxay Soomaaliland iyo ciidamada SSC si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dabeyn doonto xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo faraha ka baxday kadib markii uu dhig badan ku daatay magaaladaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya waxaana ilaahay iminka la xaqiijiyay in ku dhawaad dad gaaraya 180 qof inay ku dhinteen halka tiro gaaraysa 900 oo qofna ay ku dhaawacmeen sida markaasi ay sheegeen saraakiisha laamaha caafimaadka danka ay hargeysana hadii aynu isla eegnaa xukuumadda Soomaaliland ayaa markale ku ciriisay inay diyaar u tahay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu dhameeyo wada hadal iyo nabadgelyo warsaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay mowqifkeeda ku aadan dagaalka socda ay la wadaagtay ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliland ee afka qalad loo yaqaano civil society organization wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland maxamed kaahin ayaa waxa uu warbixin dheer ka siiyay ururada bulshada rayidka nabadgelyada iyo sida xukuumadda Soomaaliland ay uga go'antay in dhibaatada magaalada Laascaanood ay ku dhameeyso heshiis iyo sidoo kale hanaan nabdoon ururada bulshada rayidka ayaa dhinacooda wasiirka la wadaagay aragtidooda ku saabsan in markaasi laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka dalka iyago oo sheegay inay diyaar u yihiin wada shaqeynta joogtada ah ee labada dhinac ugu dambeeyna hadabadayaal qaraxyada xaalayta laga maqlay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ahaayeen bam gacmeedyo iyo sidoo kale garneelada garbaha laga tuuro oo markaas lagu weeraray fariisama ciidan iyo sidoo kale tabeelayaal ay markaas ku rakaban yihiin kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-da lama soo warin qasaare nafeed ama dhaawac laamaha amaanka walisa kamaysan hadlin weerarka xaalada ka dhacay magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay falalka amni darada ay ka geysanayso caasimadda magaalada Muqdisho xilli hay'adaha amaanka la gariyay heegan sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ka warqarxisay kaamirooyinka CCTV-da ee ku dhagan wadada Makkah Al-Mukarrama arintan ayaana waxay ku soo beegmaysaa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kordhisay weerarada ay ku hayso kooxda Al-Shabaab iyadoo markaasii gobollo horna kooxda Al-Shabaab gacantooda ay ka baxday intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa hadabadayaal muuqaalkan aad daawanaysaan tan iyo intaan dib ugu kulmeyno muuqaal kale waxaanu haatan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgalyo.